maalintii shalay waxa ilaahay mahadiisa ah inaan maalintii shalay ka soo kacitinay magaalada muqdisho oo aan soo gaarnay gobolka hiiraan magaalada baladweyne isla markaana aan safar dhinaca dhulka ah kaga soo kacitinay baladweyne una soo gaarnay degmada firlibaax gobolka hiiraan een runtii waxaan mataqaana aad ugu faraxsanahay dhulkaas aan soo marnay oo sida amniga ah aan ku soo marnay in amnigaas uu keenay dadka deegaanka ah ay keeneen sabab u noqdeen u dhinteen u dhaawacmeen u dhibaatoodeen u dhaqaale beeleen oon ognahay firlibaax iyo baladweyne inta gaadiid ay shabaab ku gubeen laga bilaabo qurac joome iyo xudur inta gaadiid ay ku gubeen oon ognahay lixdan iyo dhowr gaari ay leeyihiin beelweynta jajeele ee degta gobolka hiiraan iyo gobolka bakool oo isku xiran laga soo bilaabo baladweyne ilaa iyo ceel barde baladweyne ilaa iyo xudur hantida ku gubatay inta ay la'eg tahay dadka ku dhintay intay la'eg yihiin dhaawaca iyo khasaaraha idinku ku dhacay intuu la'eg yahay waxaa sidaas ay ula dagaalamayeenna waa cadow internationaal ah ee khawaarijaha adduunka gilgilay inay yihiin ee maanta cadow dowlad ay la dagaalami karin dowlado dhan ay la dagaalamayaan ay kaligood iyagoo qabiil ah deegaankooda jooga ay xabadka u dhigeen waan ugu mahadcelinayaa intii dhimatay waxaan leenahay ilaahay naxariistii janna ha siiyo ilaahay ha ka raalli ahaado ilaahay raalli ahaanshihiis ha siiyo jannatu firdows alla ha geeyo inta dhaawacanteena ilaahay u booqanaya inta ku hantay beeshina beddel khayr qaba ilaa siiyo intaa markaan ka gudbo degmadan firlibaax dowladdii kacaanka waa la siyaasadeen siyaasadeen dheer kadib degmooyinkii baladweyne hiiraan shantii degmo ugu horreysay oo laga dhigayo mid inay ka noqoto laga rabay maysan dhicin sababka soo dhacday waqti dheer ay soo qaadatay dhibaato badan ay soo martay waxaa ilaahay ka sokow suuro geliyay inay degmo noqoto madaxweynaha dowladda hirshabeelle mudane cali guudlaawo xuseen waan ugu mahadcelinaynaa waxaan leenahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay taariikhdaa ku qorayso dadka iyo deegaankan deganna way ku hadal hayaan wayna kaaga mahadcelinayaan waana abaalay kaaga hayaan waxa weeyaan qofka walaalkay wax wanaagsan hadduu sameeyo waa loogu mahadceliyaa taasna intaasaan ku koobayaa waxaan rabaa marka saakii waxaan la kulannay ciidamadii deegaanka aadaan ula faraxnay waa wada quraacanay waa howlgalay ku jiraan hadda mataqaana deegaanadii celcadi iyo dhulkaas ayay hadda mataqaana jiraan waxaan rabnaa insha allahu in jawaabo cad ay bixin doonaan dhulkana cadowga laga xorayn doono waxaan rabaa marka jajaale ayaa la yidhaha dadkan jajaale wuxuu degaa baladweyne ilaa iyo gobolka bakool degmada ceel barde ilaa iyo degmada xudur ismaamulka soomaaliya etoobiya dhulka baaxadda leh intaas leeg 600 kilomitr iskuwaadare ayuu degaa cadowga isaa ka xoraysa dadka deganna waa la yaqaanaa marka waxaan rabaa inaan la hadlo siyaasiyiinta dhahaaya jajaalaan matalna hoteelada xamar ku jiro ninkii wabarka ahaa inta wateen iyaga mataqaanaa siyaasadaynahay iyo wabarka siyaasadda galay inaysan dadkan iyo deegaankan matalin inay dadkan iyo deegaankan matalin ayaa maanta cadeyn annagaa u taagan dalkan iyo deegaanka annagaa iskale annagaa u dhimanayna dadkeena la dhimanaynaa ma aqbalina waxa xamar ka socda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan leeyahay dalka iyo dadkii annagaa joogno indhahaada ku aragtaa firlibaax iyo deegaankan waxaan rabnaa wejiga labaad ee dagaalka wejiga koowaad ee dagaalka waxaa xarun u ahayd bariga hiiraan degmada maxas wejiga labaad waxaa xarun noqon doonto degmada firlibaax waana kugu soo dhaweynaa mudan madaxweyne gacmo furnood ku soo dhawaanaysaa inaan mataqaanaa cadowga soomaaliyeed laga xureeya koonfur galbeed iyo bariga hirshabeelle inay fariisan u noqoto firlibaaxaan kugu soo dhaweynaynaa ciidankaadii deegaankaa joogo 10 sano ka hore xureeyey ciidanka dowladdaa joogo inaad noo imaadaan rabnaa insha allahu tacaala dadka marka siyaasadda sheeganaya ee hoteelada ku jiro ee siqaya ee habeen walba aan ognahay ee madaxweynaha u siqaya waan beeninaynaa waxay wadaan waa been ciday matalaan ma lahan matalaadna meesha kuma hayaan way ku fishilmeen dadka iyo deegaanta ku dhashan maantay gurigoodi dadkoodii la joogaan